soo dhawaada warka habeenimada calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe sarka meelka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa habeenimada talaada ay soo galeyso qodobba xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog mowqifka madaxweyne farmaajo kadib kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyay hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa ku dhegan hal qodob oo ah in doorasho qof iyo cod ay dhici karta si kastaba ha ahaatee hadalkii waxaa soo baxay sanbalowsho u ahay madaxweyne farmaajo meesha uu ku dhago in lala gooyo mooyaane kama fuuqo haba yaraatee madaxweyne farmaajo ilaa caawa ilaa maanta kulamadii ugu dambeeyey ka dhaadhicila in madaxda maamul goboleedyada dalka ay doorasho iyo qof ay isku diyaariyaan hase ahaatee taas waa laga diiday wararka aan ka helayna magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug ayaa sheegaya in finla soomaaliya ay weli ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod ahay inay ka dhacdo soomaaliya 2020-2021 islamarkaasina madaxweyne farmaajo uu ka fuqi la'yahay qodobkaasi hase ahaatee weli waa la isku mari la'yahay qodobadaasi ilo ka tirsan mas-uuliyiinta la kulmay madaxweyne farmaajo maxamed cabdilaahi farmaajo saacadihii tegay ayaa xaqiijiyey inay jirto kala aragti duwanaasho iyo oo ku saabsan qaabka doorashada oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina aan la isku fahmi laayahay madaxweyne farmaajo waxa uu dadka la kulmay u sheegay in la gaaray xilligii soomaaliya ay go-aan ka gaari lahayd dadkii mateli lahaa islamarkaasina uu rajaynayo in riyadaasi u dhabowdo maadaama ummadda soomaaliyeed ay doonayso qofka ay rabaan inay u codeeyaan taasoo ah qof iyo cod ee shacabka lagu soo celiyo awoodda dalka hase ahaatee madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa taagan waqti yar ayaa ku harsan sidee u qaban kartaa mase 10,000 oo caruur ah oo maqaxooti u badan oo min $5 loo tuuray miyaad muqdisho 2 sanduuq inaad u dhigtid ayaad leedahay madaxweynahay dooranaysaa taasi macquul maahan arrintani ayaa loo fasirtay in madaxweynaha uu raadinayo sidoo kale waqti kordhin hay-adaha dastuuriga ah si ay u suuro gasho doorasho qof iyo cod ahay muddo kordhintaasi ayaa noqon karta inta ay guddiga doorashooyinka qaranka dalbadeen ama ka badan oo ah ilaa 2 sano maadaama guddigiiba loo xil saaray doorashooyinka ay yidhaahdeen iminka lama qaban karo ma waqtiga madaxweyne farmaajo u harsan doorasho lama qaban karo dhankooda madaxda dowlad goboleedyada dalka ee la kulmay madaxweynaha iyo xataa xubnaha bulshada rayidka ah waxa ay madaxweynaha u sheegeen in laga tashto jidka ugu habboon ee doorasho loo gali karo xilliga dhiman loona baahan yahay doorashada la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacdo aan marnaba waqti lagu darin caqabadan oo ka mid ahay kuwa ugu waaweyn ee hortaagan inuu shirka furmo ayaa laga shaqaynayaa in laga gudbo oo lagu qanciyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo in xilligaani aan laga gaari karin doorasho qof iyo cod ahay loona baahan yahay in laga tashto oo laga tashto ay fiicanta islamarkaasina mid laguuda qanacsan yahay la qabto si kastaba ha ahaatee qodobkaasi ayaa laysku marin la'yahay madaxweyne farmaajo waa uu ku dhegan yahay hase ahaatee saaxiibkiisa dhowaa ee sanbalowsha ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo meesha uu ku dhago aan marnaba laga fuji karin xataa haddii wax walba la sheego madaxweyne farmaajo qodobkaasi ayuu ku dhegan yahay maamul goboleedyadana waxa ay taagan yihiin xilli yar ayaa ku hartay lama qaban karo hal qof iyo hal cod dhinaca kale ururka iskaashiga islaamka oo lacag ugu deeqay soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane danjire maxamed cali nuur xaaji ayaa ku wareejiyey maanta oo isniin ahay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada doctor fawsiya abikar nuur jeeg lacageed oo dhan 50,000 oo kaalmo maaliyadeed oo ka timid sanduuqa isgarab istaaga islaamka ee ururka iskaashiga islaamka si wax loogu qabto saameynta caabuqa 19 oo ku yeeshay dhinacyada caafimaadka bini'aadnimada dhaqaalaha iyo bulshada munaasabadda wareejinta lacagtaasi oo lagu qabtay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga joogtada ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ururka iskaashiga islaamka mudane cabdirasaaq siyaad cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo caafimaadka 16-kii Abriil xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka jeeg lacageed oo ku qoran tahay $500,000 oo deeq maaliyadeed ah oo ka timid urur goboleedka igad oo ku garab istaagay soomaaliya dagaalka ay ku xakameynayso cudurka faafa ee caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa diiwaan gelisay tan iyo 16-kii Maarso 3,119 bukaan oo uu soo ritay xanuunka caabuqa 19 oo ay ka mid yihiin 1,457 ruux oo ka bogsatay iyo 93 ruux oo u geeriyootay cudurkaasi dhinaca kale dibadbaxyo rabshado wata oo maalintii 2aad ka socda magaalada laascaanood dibadbax ballaaran ayaa lagu soo warramayaa inay maalintii 2aad ka socoto magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dibadbaxayaasha oo ah kuwa rabshado wata ayaa waxaa dhigayay wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada kuwaasi oo cabasho muujinaya wararka ayaa sheegaya in dibadbaxayaashii ay ka dhasheen
kadib markii ciidamada booliiska Soomaaliland ay xirxireen qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajka, kuwaasi oo aan haysan ruqsad ogolaanaysa wadista gaariidka ee laysinka. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaynan awoodin lacagta lagu jarayo laysinka, iyaga oo tilmaamay inay aad ugu badan tahay dhaqaalaha ay ka helaan mootada. Sidoo kale, dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sameeyeen goobaha ganacsiga laascaanood oo xidhan, iyadoona meelaha qaar laga maqliyay rasaas ay ridayaan ciidamada ammaanka. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa sidoo kale hakad galay, waxaana bartamaha magaalada lagu arkayay dhalinyaro oo gubayo taayaro iyo ciidamada booliiska oo ku sugan isgoysyada qaar, kuwaasi oo isku dayayay inay kala eryaan dibadbaxayaasha. Xasaasiya kulamadii ugu dambeeyey filla Soomaaliya oo ka hadashay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale oo soo fadhiistay markii ugu horreysay, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo oo qalqalsanaya madaxda dowlad goboleedyada, inta aan biri shirka layskaga hor imaanin, wararkii ugu dambeeyey xasaasiya ayay ahayna. Fadlan nala joog. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa maanta dhuusal mareeb ku yeeshay kulan hordhaca u ahaa shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada, islamarkaasina biri la qorsheynayo inuu dhaco. Kulankani ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga qaranka. Kulankani ayaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Qoorqoor Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Budlaan Mudane Siciid Cabdulaahi Dani, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararka aan ka helayno kulanka ayaa sheegaya inay u badan tahay in kulan weyne looga hadlayo xilliga kala guurka ah uu dhici doono maalinta berita oo Talaada, islamarkaasina halkaasi aan la ogeyn wixii kasoo bixi doono. Sidoo kale, warar kale oo la isla dhex marayo oo aan helayno oo weli xaqiijinaha ayaa sheegaya in kulan weyne oo berri dhici doono uu yahay mid hal maalin ahi oo khudbado ay ka jeedin doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka Soomaaliya, kadibna guddi farsamo oo heer wasiiro federaal iyo dowlad goboleedyo loo saari doono wada xaajoodyada, kadibna lasoo go'aamin doono kulan kale oo la isu imaan doono oo aan caddayn halka uu ka dhici doono. Guddiga heer wasiiro ee la filayo in la sameeyo ayaa la sheegayaa inay kasoo tala bixin doonaan hab doorasho oo dhinacyada ay isku raaci karaan oo dalka laga qabto. Kulanka maanta ayaa ka dambeeyey kulamo gaargaar ahi oo xalay ilaa saakay ilaa shalay ay yeelanayeen madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana kulankaasi uu yahay mid albaabada u xiran. Hase ahaatee, wararkayna ugu dambeeya ayaan kusoo tabin doonaa wixii si rasmi ah ugu soo baxa iyo berita qodobada looga hadli doono. Fadlan nala joog. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, warbixintii ugu dambeysay oo laga soo saaray xaaladda cudurka caabuqa 19 ee gudaha Soomaaliya, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya Fawsiye Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay cudurka caabuqa 19 ka bogsadeen 5 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka ladnaaday ama ka bogsaday ka dhigaysa 1,457 qofood. Marwo Fawsiya ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyay 8 xaaladood oo cusub, kuwaasi oo 7 ka mid ahay ay ku sugan yihiin Soomaaliland, halka qof ka kalena uu joogo Muqdisho, taas oo tirada guud ee dalka laga diiwaan geliyay cudurka caabuqa 19 ka dhigaysa 3,119 qofood. Bukaanada cusub ayay wasiiradu ku sheegtay 6 rag ahi iyo 2 dumar ahi, mana jirto 24 saac ee ugu dambeeyey dad Soomaali ah oo gudaha ugu geeriyooday cudurka caabuqa 19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta bulshada ku yeelanayo, islamarkaasina iminka oo aad u sii yaraaday. Hase ahaatee, inta hartayna Allaha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka jawaabay hadalkii maareeyaha diyaaraddii burburtay ee baladweyne ku gubatay, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ka jawaabay ama ka jawaab ka bixiyey hadal dhawaan ka soo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii dhawaan ku burburtay garoonka magaalada baladweyne, kaas oo ahaa in burburka diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dabaha ay diyaaraddu ku degi laheyd, islamarkaasina ay ku cararaysay. Gudoomiye Jayte oo maanta kormeeray ama qaybo ka mid ahay garoonka diyaaradaha Uga's Khalif ayaa beeniyey wararkaasi kasoo yeeray maareeyaha, waxaana uu sheegay in garoonka ku wareegsan yahay silig loogu hortago xoolaha garoonka soo geli lahaa ayna macquul ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay been abuur ah maadaama uu silig aad u dheer ku wareegsan yahay.
waxa hadalkiisa uu intaasi ku sii daray in baaritaan dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo caro badan oo taala garoonka iyo caro aad u fara badan oo taala garoonka qaybta diyaaradda ku ordaysay. Gabagabadii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay ka soo degi karaan diyaaradaha yaryar ee xamuulka inta cilladda garoonka ka jirta wax laga qabanayo. 14-kii bishan ayaa diyaarad laga leeyahay dalkaasi Kenya ama hase ahaatee kasoo kacday Jabuuti. Wararka qaar ayaa sheegay in Jabuuti laga lahaa oo sahay u siiday ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxaana ka badbaaday 3 shaqaale ahaa oo saarnaa diyaaradda.